ومقال <سؤال> في فيلم كينا ماتنا وحب لابنا يا مي يكون سغال بغلا فرتني اللحدي هو يي جبر إذا نسينا بده حيل هبين سجوا الظهر ده هرك عبارك عن إسنا رب درنا كسو بحي هانت بيها وده أسو قليا وقتها يا سوحة يا هاي تابين كي وجودن بي ودوجا كوسي نولانا ون مغلنا عبا كيس أو بحي يا باست فواد كاليفورنيا كون سغال بغلا طباتنا جديد طول سوينا مقعدو يا هاي وفرنا الدكوب حيوانات الوحنا نيو كبلي يروح على سكولك على بريس نولياشي مقعدو ذا نكيد سوسيدك الجوبتنا سكلاش غيد ku leedahay gabadhowdayaar maadaama markaas shaqadii usawadi karin ku qasti yihiin qof ka reebta waqhtiyda isoo aadayaan goobtan u helaan bebi sitar hase hatee reerkan uusan jeebkooda aad u wacnaynin ku leeyahiin xaaskiisa bangii ayaan deen ka dalbaday markii noo timaada kadib qof naga reebtay ayaan raadin doonaa waqhtigiisa xiritaanka goobtaan uo la gaaray odii waayeyle meeshaas ugu imaanayo ninkaan leeyahna magacada ben adamis ma yahay isaguo isi ku yihaahda ha loo sheegaya hooyadii si gooriyootay muddo laba bilood ka hor inay uga dhigmatay guriya maw dhaxalahan uu helay bense uu taas barba u henin in hooyadiisa xoolay lahayd maadaama ay ka qaris arrinkawakiilkaana uu furay gurigaas macaldokumeentyadiisii farta ka saaraya been ka tegitaankiisa ka hor uu sheegayo in hooyadiisa ay aad ugu waraysay arrinkii ku dhacay walaashiis iyo aabbihiisa beenna u aabuuha odagii goor hore taangigii biyaha waxay ku dhex jiidanayeen isagaanse hooyadiis ay u sheegtay in walaashiis iyo aabihiisa ay ku geeriyoodeen shil gaari maalintiisi xegtilamaanahan ay soo aadyeen gurigaasi dhankood ku yaalay magaalkan dhanna ka soo guraya maadaama tabartooda iyo jaar guryaha magaalka aysan iska bixi karaynin waddase aad u cabsi badan ay ku socdeen xaaskiisa leedahay muufta meeshaan inaa godhahas

dou soo galaya gudaha ka soo saareen kelia fayniis iyo aabbihiis uu habeenkii watay kabadhihiis siloo tiraahday aabo anigan ma geli karaa u dhahayo yaan kuga ag arkin iga qaad ballantaas qololkiy jiifalahay si y hagaagsadeen habeenkiina fiirfiirinaya sawiirada been qooskiisa warqadna heleen ay sheegaysay in been walaashiis iyo aabihii ay taangiyaan biyaha ku quuseen kuna geeriyoodeen meydkoodiina aan gebiahaanba la helin adams uu is weydiinayo arrinkan hooyadii ma ysan sheegin uxa ugu tiraahday shil gaariyai ku dhinteen wakhtigaas la maalahan waxaa aada ugu naxilnaya daaqada albaabka oo kaliya diskaraacday annkuu kuqoslaya u fulayaa tahay mayaad ay daran isla sawaxankiisa gabadhoodana soo maqasha u imaadan weydiinayso waxayse ku dhahayaan waxba maahan sariirtooda intay usoo kaxeyeen hooyadan meeshaas gabadheeda ugu sheegaynayso sheeg caruureed gabadhan yaar so horday qolkeedana kasoo tagta hooyadan ninkeeda weydiinayso gurigan cabsicabsid ah maxaad ku samayn doontaa kouisu leeyahay aniga lafteeda ma garanayo warqadihiisa aysii baarayeen mar kale hilayo qoraal ay qortay been hooyadii kaasoona uga sheeganaysay usuu guuritaankooda gurigan kadib iyo sida noloshooda ay ahayd maalisay dhacday in guriga banaankiisa ay ka heshay warqad kala furtasa si ay u akhriso jornal o ku jiray u sheegayaan in meeshaan haatan ay soo degeen kebihanba qof uusan ku faraxsanaynin ku qasbiyen inaga guuraan arrinkaasi ninkeeda u sheegtay ku yirahday waxaan waabootee banaankiisagatuur warkhatan sidascaadigu waha jirtay ninkeeda subax kasta xeebto usoo dabaal tegi jiray mirkhdiisa ay weysay muddo saddex birihaana maqnaa arrinkaasi booliiska u sheegtay ay keliya ku yirahdeen wuu soo noqonaya staji waxay markaas ka dambeeyanaa mirkhdiisa ay muuqiisa lasii arag sheekadase barogo noogala dhigayo maadaama qoraalka uusan sii dhammaystirnaynin dhinac kale gabadha reerkan maqliysana subaxan xoogan uo kasoo baxayay tangiga biyaha kakaciys hurdada geysis ka dhigtay melahan ee geegaysay arkaysa in shamintada hoose qof isku dayo in uu soo galo aada sii taas uga baqday qolka waalidiinteeda imaanaysa ka kicinaysana hoyeed uu sheegaysana waxay soo aragtay si wada jiras ay u baarayeen waxaase waxay yihiin joulisna guriga bannaanka uga soo baxday taangigii biyaha ka maqlaysa waxaan xayawaan dhawaaqaya waxaase aad uga naxinaya ninkeeda leedana wadnaxanuun ayaau dhima gaaray iga tag su wixay segay joulis uu hurdada ka qasayay ninkeeda maadaama hees dheer uu samaacad ka daartay halkiisa ninkeeda joogay ee imaaday kuna mashquulsiisnaa taangigi biyaha ku dhehaysa gurigan xaaladiisa kawaranma ka heshay

tan deerse ay ugu sii samayso ku ridinaysa filinjiirka qabuujiyaha halka gabadhii reerkaan iyadoi eegadeen bannan kuwada ciyaarayeen agfadhidan isla taangigiisa waxaan ka maqlayso usoo dhowaataana la hadashay wax ay ka soo baxayaan gabadhaan aada uga naxyay qaylina aafka fuuranaysa waalidiinteediisa u yimaaday uu sheegaysa wax meesha ku jira isla waqhtigaas suwaxna keynta ka soo baxaya ay maqleen lamaanahaan iyo gabadhood aada ugu naxayaan ayna ahayt haweenay guryaha kala eibisa ka soctan odagii goor hore wiilkan uu sheegaya in guri hoodiis ay leedah u jiro intaas kiduuna isla wada qiimaynaya gurigan iyo qiimihiisa maadaama habeen uu doonaya inuu iska eibiyo

bartiisa gaarigeeda ay lug ku timaaday isla hedna meesha ka kaxayso gab ahaanba uu dhaqaaqaynin <mimitation> bannaankas ugu soo baxda lugihiisana egeegtay ay fiican yihiin weerars lagu soo qaaday haweeneydan meeshaas wax ay ka jiidanayaan kaylideedana juulis ay kusoo kaxayso geysi iska dhigtay tooshkeediin intay soo qaadatay gurigan wax ka fifiirinaysay daaqad meeshaas ku arkayso wax laba ilig dheerdheer leh oo taagan ninkeediis oo soo kacay wixayna u sheegtay meelahana egeegay waxba aysan joogin qiyaasaena inuu yahay noolahan rakuunkalyihaahdo juulis oo gurigan gabahaanb u bogan leedahay waxaan ku qasbannahay in gurigan aan ka tagno kuis leeyahay in britol mak

in goobtan weli ay ku jiraan meydka walaashiis macalaabihii wuxuu isku leeyahay markoor waxaan ku qasbanaya inaan aado goobta shidaalka si nabadaas uo gaarigiisakeynti isaga dhex kahaysanayay arkaya haweeneydii kohor horey wakiilka gaarigeeda oo waddada dhex yaalla meeshaas uu ka egeegay meydkeedii meeshaas u yaallo iyadoo maxaan dhahnaa si xunba loo cunay arrinkaas uu arkana booliiska la socsiinaya dhinaca kale gurigii boolis oo maqlaysase waxaan ka soo baxaya godka gurigana baadigoob ku samaynaysa arkaysa in qof bii ay ka daadanayaan gudaha ay u soo galeen guriga qolse meeshaas ku yaallay ka shakisana furtana ka helaysa warqad taasoona u dhamaystiraysa sheekadii hr hore bar go-an oogala dhigayay albaabkiisa ay ka soo gashay oo la xirtay hoosna egtay arkaysa hoos weyn oo meesha maraya iyadoose gabadheed u baqday albaabkiina iskudaday in futo ku guudaraysanaysa waase mid daaqad meeshan ku taalay jijibinaysa islaninkeedii sidoo kale meeshaan si degdega ugusoo noqday uu sheegaya haweeneydii wakiilka ahayd in suxun loo dilay boolisna ninkeeda ka dalbanayso kuqas <muchas> banaanta kategida meeshaan maadaama tangiga waxay kasoo baxeen wuxuuse ku dhahayaa boolis ayaan wacay markuu yimaado kadib ayaan ayaga raacaynaa warqadiisa qolka ka soo heshay ay tustay u sheegaysana in gabadheeda macallinkeedii aysan shil gaari ku geeriyoonbalse tangigaanay ku maqan yihiin qofkii waradan arkana gurigan uu ka cararo bens oo maqlaysa waxankagaarigii booliska oo dhankooda kusoo wajahaan leeyahay isagaan doonaya halka ninkii askarigaana gaarigiisi wax ay ku dhigayaan nucsanayna laga ninixiisa xoogaa yar bahal qaabtaran oo micyo taag taagan gaarigiisi uu soo dhex gelayo bastooladiisa uu qabsaday xabadan ku dhidhiftay nasiib xumu gacan gadaal ka cabsanayso waxmaddishee lagu cunaya xaggaas bens oo isla meeshaan yimaaday arkana bahalkai weli cunaya askarigii cabsi darteed cagaha wax kadaya gurigiis uu dib ugu soo noqda naaftiina ku dhegnaed xaaskiisa ka soo saarayso guliyahana askarigii waa la dilay noolo qaabtar diis kusoo arkay waase midd xaaskiisa ku dhahay waxaan ku qasbannahay in noolahan aan isku celinno isticmaallan gaas si u gubaan mar kalena taangiibiyahu ku noqon doono juulis ay middaa ka hor imaanayso waase mid kuu qasbaya ska dilaanna intuusan dilin ka hor gudaas uu soo golo isagoo wata shidaalkii arkaya meydkii askarigaha oo meeshaanla keensaday hortiisana lagu jiidanaya mar kale abdisabdishifar badan soo loo taaray noolihiin hortiisa ka soo muuqday mar kale lalieyaha waan kaqalaynaya halka xaaskiisa lagu siydiray gabadhiisa uu guriga kaga soo tegay ku yiraahdana wax kastaoo dhacalbaabka furina soo gargaraacayo juulis oo geesis ka dhigtay albaabkii naftana sibanaag uga yahay eegoodii alka beense

leedahay waxaa laga yaabay in aad shitadan iyo dili karta noolahaan dabadeedna godka soo galaysa aad si cabsi cabsi logu daaray bahalkiina soo weeraray iska celinaysa ugu dambayntiisa gabadheed oo weli nool aragtay beal meeshaasna lagu keydsaday cunto ahaan ka soo saaraysa jaranjaradiisi ay ku rabeen gabadhaan leedahay hoyo ma kori karayo waase mid ku dhahaysa geesit a tahay xasuuso waana kuu si nabada ugu dambayntii kaga soo baxaya godka intaas kadibna juuli iyo gabadheeda dhanka gaariga ula soo cararaysona simaxumads furaha gaarig oo meeshaan u helin ninkeedan wiligurig uu jiro leedahay meeshaan joog afkaaganah kala furan shibta degso raabbo iyo furha ayaan nuo doonaya intiise soo caawinta aadam ku maqnayaa

gurigaan sifariya haddii aan kugu dejiyo cuntaoo cawitaan wax kasta waan kugu diyaarinayaa miyaad digi lahayd gumaasanaysan daawashadaada waxay noo balna fiilm kalee nabadgeliyo